Galeyal, maanta waxaa suurtagal noqotay in la qaado qaar badan oo ka mid ah tallaabooyinkii ka hortagga cudurka ee aynu la noolayn xilligii qaboobaha. Hadda waxaa la ogyahay in aan aad loogu bukoonin omikroonka. Waxaynu ognahay in tallaalku si wanaagsan u difaaco dad badan oo reer Norway ah. Taas darteed, maanta waxaa la qaadi karaa inta badan xayiraadaha. Waa la qaadi karaa xayiraadaha inkastoo isqaadsiinta cudurku dhaqso u kordhiso. Macadka caafimaadka dadweynuhu wuxuu qiyaasay in 3-4 milyan qof oo reer Norway ah uu koroonuhu ku dhici karo xagaaga hurtii. Si xaaladdu aanay faraha uga bixin maadaama isqaadsiintu dhaqso u kordhayso, waxaa lagama maarmaan ah in qaar ka mid ah xayiraaduhu weli jiraan. Waan ku soo laaban doonaa kuwa ay yihiin. Laakiin shaki kama tagna in xaaladdu cudurku hadda ay gashay weji cusub. Waynu la noolaan doonaa isqaadsiin badan oo waynu la noolaan karnaa isqaadsiin badan. Waa in la aqbalo in dadka badankiisu cudurka qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeya. Waxa keliya oo muhiim ah in laga hortago in dad badan hal mar wada qaadaan cudurka. Lama joojin karo cudurka, laakiin waxaa la hakin karaa isqaadsiinta si loo xakameeyo, taasoo lagama maarmaan ah si looga hortago in dad badan hal mar wada xanuunsadaan oo shaqooyinka ka maqnaadaan kadibna ay hawlaha bulshadu sida ku istaagaan. Waa in laga hortago inay istaagaan shaqooyinka bulshada ugu muhiimsani. Marka isqaadsiintu aad u badato, waxay su'aal ka taagan tahay tirada dadka aad u bukoon doona ee u baahan doona gargaarka caafimaad ee degmooyinka iyo cisbitaalada. Taas darteed, xayiraadaha oo dhan lama qaadi karo. Waa in la helo xal isu dheelitiran oo xayiraadaha qaar la daayo, laakiin sida kale caadi loo noolaado. Marka la eego waxa maanta la og yahay, waxa la bartay, kabarandega la sameeyey, waxa sax ah in la soo afjaro xayiraadaha intooda badan meelo muhiim ah mooyaane. Waxa sii jiri doona xeerka guud ee ah in la kala fogaado 1 mitir. Waa talo guud oo yaraynaysa isu dhowaanshaha dadka iyo isqaasiinta cudurka ee ka dhalanaysa. Laakiin xeerka mitirka waxaa laga dhaafayaa iskuulada, goobaha waxbarashada sare, iyo qabanqaabooyinku qofku helayo kursi gaar ah oo loo tilmaamay sida shaleemooyinka, tiyaatarka, ama kaniisadaha. Weli waxaa waajib ah in afdaboo la isticmaalo marka lagu jiro dukaamada, gaadiidka dadweynaha, ama meelaha lamidka ah haddii aan la kala fogaan karin. Waxaanu meesha ka saaraynaa dhammaan xadidnaantii tirada dadka, laakiin waxaa shardi ah in hawlaha loo fuliyo hab isqaadsiinta cudurka ka hortegaysa. Tani waxay khusaysaa qabanqaabooyinka Lakeland iyo xarumaha jimicsiga iyo meelo kaleba. Waxaanu joojinay shardiga guri ku shaqaynta, laakiin waxaanu ku talinaynaa in shaqa bixiyayaashu ka fekeraan heerka guri ku shaqaynta ee ku habboon goobta shaqada. Shirkaduhu waa inay ka fikiraan sida looga hortegi karo in dad badan hal mar wada xanuunsadaan. Waxaanu joojinay shardiga karantiilka, laakiin qofkii koroonuhu ku dhaco waa inuu weli gooni uga baxo dadka kale. Waa si la gaabiyey wakhtiga gooni u bixidda oo 4 maalmo ayaa laga dhigay. Dadka guriga la degan ama si kale ugu dhow waxaa lagula talinayaa inay isbaadhaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka ayaa faahfaahin doonta tallaabooyinka kala duwan. Ujeeddada tallaabooyinkani waa in laga hortago in dad badan xanuunsadaan isla hal mar. Isqaadsiinta cudurku way badan doontaa wakhtiga soo socda, laakiin waxa hadafku yahay in la xakameeyo. Mas'uuliyadda inteeda badan iyo is-aaminaaddu waa mid saaran qof kasta oo inaga mid ah. Qof kasta oo inaga mid ah, goob shaqo oo kasta, qabanqaabiye ama ganacsade kasta. Marka lagu laabto maalmo caadi ku dhow, waa in qof kasta sameeyo tixgelin oo mas'uuliyad iska saaro xakamaynta cudurka. Waynu ku guuleysan doonaa arintaas. Guud ahaan, waxaanu go'aamada ku salaynay talooyin wacan oo laga baaraandegay oo aanu ka helay hay'adaha caafimaadka. Meelaha qaar waxa ay dawladdu go'aamisay in xayiraadaha la debciyo in ka badan inta ay hay'adaha caafimaadku soo jeediyeen. Waxaanu garanay in xayiraadaha adag ee saameynaya dadka iyo ganacsigu aanay habboonayn maanta,
maadaama maanta uu yar yeexay culayska saaran adeegyada caafimaadka isla markaana la xakameeyey tirada dadka xanuunkaga maqan shaqada. Waxaan si kastaba hoosta ka xariiqaya oo si cad u sheegaya, cudurkiisa afmarka ahaa kama dhammaanin Norway iyo adduunkaba. Waxaa jiri doona talooyin iyo xeerar. Xaaladdu ma aha mid la hubo. Waxaanu agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha ka codsanay inay xaaladda maalin maalin ula socdaan. Dowladduna ugu dambeyn 17-ka Febraari ayay qiimeyn cusub ku samayn doontaa xayiraadaha hadhsan. Waa in aynu dhammaanteen ka hortagno in dad badan cisbitaalada la dhigo ama in shaqada ay ka maqnaadaan dad badan isla hal mar. Waxa iyana xaqiiq ah, cudurku kama dhammaanayn dunida, waxaana iman kara noocyo fayrus oo lagama maarmaan ka dhigaya xayiraado cusub oo adag. Aynu ku ducaysano in aanay taasi dhicin, laakiin waxaan si cad u sheegayaa way dhici kartaa. Marka waa inay jiraan qorshayaashii lagaga falcelin lahaa. Marar badan ayay taasi dhacday intii cudurku socday. Inkastoo difaaceennu hadda ka wacan yahay sidii hore, waxaa iman kara waxyaalo aan la filayn, mar kalena waa loo baahan karaa xayiraado adag. Si kale, haddii loo dhigo, waxay u badan tahay in aynu waqti dheer la noolaan doono koronaha. Annagoo isticmaalayna waxyaalihii la bartay 2 sano ee u dambeeyey, waxaanu diyaarin doonaa heegan suurta gelinaya in degdeg loo soo rogi karo xayiraadaha loo baahan yahay. Taas darteed waxaanu diyaarinay barnaamijyo ka kooban tallaabooyin kahortag ah oo loogu talagalay 5 xaaladood oo kala duwan. Waa haddii mar kale loo baahdo xayiraado. Dhammaystirka barnaamijyadaas waxaanu kala tashan doonaa dhinacyada ay quseyso iyo ururada bulshada. Waa farsamo keenaysa nidaam la saadaalin karo. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta farsamadan muhiimka ah. Waxa iyana muhiim ah in wax laga barto waxyaalihii inaga soo maray cudurkan. Waxaanu qiimeyn ku samayn doonaa habkii arrinta loo maareeyey. Komishanka koronuhu wuxuu qiimeyntii joojiyey 30-kii Oktoobar sannadkii hore. Waxaanu codsaday inuu soo gunaanado shaqadiisa. Waxaanu rabnaa in qiimeyn lagu sameeyo inta dhiman habkii loo maareeyey xaaladda koronaha si wax looga barto wixii dhacay. Taas darteed waxaanu go'aaminay in qiimeyn madax bannaan oo dhexdhexaad ah lagu sameeyo habkii dowladdan oo Oktoobar timi ay u maareysay xaaladda koronaha. Taasi waxay muhiim u tahay in wax laga barto wixii dhacay si diyaar loo ahaado haddii safmar cusub inagu yimaado mar kale. Walaalayaal, ma ogin in hadda la geli doono dhammaadkii cudurkan safmarka ah. Laakiin waxaa farxad leh in markasta oo cudurku galo weji cusub, aynu xakamaynay fayruska. Waxaana sabab u ah in dadkoo dhani sameeyeen dadaal. Waxaa farxad leh in dadaalkeenii wada jirka ahaa iyo barnaamijkii talaalku ay shaqeeyeen. Oo inkasta oo cudurku dhammaanin, inkastoo dad badan bukoon doonaan, haddana waxaynu u noolaan karnaa si caadi ku dhow. Waxaa taas keenay in aynu si wada jir ah u shaqaynay oo iscaawinay. Waa in sidaa la sii wado. Maanta oo xayiraadihii la qaadayana waxaan rajaynayaa in shacabka Norway ay dareemeen wanaagii ay sameeyeen. Haddaba waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka. Fiid wanaagsan dhammaantiin. Waxaa dhacda in wax kastoo nolol maalmeedka ah aynaan wada jeclayn, laakiin waxaynu cudurka safmarka ku fahamnay siday nolol maalmeedku inoogu qiimo badan tahay. Nolol maalmeed leh iskuul, shaqo, fal waqti firaaqeed, jirdhis iyo goobo kulameed oo bulsho, saaxiibo iyo qoysba. Sidaas may ahayn 2 sano ee ugu dambeysay. Beddelkeeda waxaanu iska ilaalinaynay kala qaadis jirro iyo noocyo fayras cusub. Waana inaynu taa wadno mustaqbalka, laakiin difaaceennu wuu ka fiican yahay sidii hore, aqoonteennu ka badan tahay, diyaargarowgeennuna ka wacan yahay sidii hore. Hadda waa waqtigii aynu soo ceshan lahayn nolol maalmeedkeenna. Caawa, waxaynu fududaynaynaa tallaabooyinka badankooda si aynu si caadi xigta ugu noolaanno. Xukuumadduna, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxay dooratay inay sii yara dhaafto intay hay-aduhu nagula taliyeen. Waxaanu ognahay intaasi dhibteeda leedahay, ha ahaato kala qaadis cudur ama maqnaan jirro, laakiin dhibta tallaabooyinka ayaa dhab ahaan ka sii sarraysa.
fududeymaha oo dhammi waxay hirgelayaan caawa saacadda 23 warbixin faahfaahsan oo isbeddelada ah waxaad ka helaysaan regeringen.nu. aan ka bilaabo iskuullada xadaanooyinka iyo tacliinta sare. Waxaanu hadda xadaanooyinka iyo iskuullada u gudbaynaa heerka cagaarka. Caruurta iyo ardaydu way isla joogi karaan qaybo iyo fasallo kala duwanba. Macahadyada sare, jaamacadaha iyo iskuulada farsamada waxaa lagula talinayaa inay waxbarista ka dhigaan mid si buuxda qof ahaan loo joogo. Waxaanu joojinaynaa xadidaadihii tirada fasallada iyo hololka duruusta. Talabixintii fogaanta 1 mitir waa laga dhaafi karaa ardayda kambaska. Dhammaan ciyaaraha nidaamsan iyo falciyaarada waqtiyada firaaqada waxay u soconan karaan si caadi ah. Xeerkii guriga laga soo shaqeeyo waan joojinaynaa, siduu Ra’iisul Wasaaruhu sheegay. Waxaanu se ku talinaynaa in shaqa bixiyaalku qiimeeyaan inta ku habboon guri ka soo shaqaynta goobta shaqada. Waanu joojinaynaa xadidaadii tirada inta qof ee guriga joogi karta. Waan joojinaynaa amarkii inaan alcohol ugu gadi karin goobaha cuntada iyo cabitaanada, sidoo kale shardigii adeegista miiska. Goobaha cuntada iyo cabitaanadu waa inay diyaariyaan in dadka aan isku guri deganayn ama si taal la mida isugu dhoweyni ay isu jirsadaan 1 mitir. Xarumaha jirdhiska hoolalka dabaasha ee uxilimida hadda waxay u furnaan karaan si caadi ah iyagoo raacaya nidaamka ilaalinta kala qaadista. Waa inay suuro gasho in 1 mitir la isu jiro, waana in si joogtaa loo ilaaliyo nadaafadda, la nadiifiyo, hawana la siiyo. Xafladaha guud iyo kuwa gaarka ah ee gudaha iyo dibadda intaba ma jirto tiro go'an oo heer qaran ah oo lagu xadidayo. Laakiin waxaa lagu dhaqmayaa heerkii in qabanqaabiyayaalku ay hubiyaan in dhammaan dadka meeshaas jooga ee aan isla deganayn ama si la mid ah isugu dhoweyni ay isu jiraan 1 mitir. Xafladaha leh meelo joogta oo tilmaaman waa laga faa'iidaysan karaa boosaskaas oo dhan, siduu Ra’iisul Wasaaruhu sheegay. Waxaan iyana si weyn u fududaynaynaa nidaamkii TISC. Weekendiga ka hor ayaanu joojinay isbaaristii joogtada ahayd. Haddana waxaanu iyana joojinaynaa waajibkii karantiinka kala qaadista ee dadka isla degan ama si taal la mida ugu dhowaa qofkii jirada qaaday. Waxaanu ku talinaynaa in beddelkeeda ay maalin walba isbaaraan 5 maalmood kadib markii ugu dambeysay ee ay u dhowaadeen qofkii jirada qaaday. Waxaa taa dheer in kuwa isbaaraya ay yihiin kuwa leh calaamado jirro oo keliya. Caruurtu uma baahna inay isbaaraan haddaanay calaamado jirro lahayn. Shardi maaha iminka in la isbaaro marka Norway la soo galayo, laakiin kuwa aan tallaalin waa inay haystaan caddayn in jirrada laga waayay intaanay dalka soo gelin. Iyana waxaanu yaraynaynaa muddadii iskaliyeelista. Meeshii 6 ahayd waxaanu ka dhigaynaa 4 maalmood kuwa jirrada qaaday, laakiin waa inaadan qandho lahayn 24 saac ugu dambeeyey si aad uga baxdid iskaliyeelka. Waxayna taasi quseysaa dadka jirrada qaaday. Haddaan soo koobo mudanayaal, waxaan uga gudbaynaa xeerarkii faahfaahsanaa inaynu kulminno mitirka, afxirka iyo caqliga wanaagsan. Si aynu haddaba inta suuragal ah ugu talagali karno mustaqbalka, waxaa xukuumaddu xoojinaysaa diyaar garowga si aynu diyaar u ahaano haddii isbeddello degdeg ahi ay dhacaan. Tan koowaad, waxaa agaasinka caafimaadka iyo machadka caafimaadka dadweynuhu keeneen talabixinno guud oo u samaysan qaab dhismeedyo tallaabooyin isku xiran oo ka kooban 5 heer tallaabooyin kala horreeya. Heer waliba wuxuu qeexayaa fududayno, wax ka beddelisyo iyo adkayno. Waxaanu ka sii shaqaynaynaa in aanu sii caddayno heerarkaas tallaabooyin iyadoo laga sugayo soo jeedinno qaybaha iyo ka qaybgalayaasha muhiimka ah shaqadaas. Waxaanu rajaynaynaa in aanan u baahan isticmaalka qaab dhismeedkan. Tan labaad, waxaanu mar dhow soo bandhigaynaa soo jeedin sharci ah in si intan ka ballaaran loo isticmaalo shahaadada koronaha. Ta saddexaadna, waxaanu cusboonaysiinaynaa istaraatiijiyadda iyo diyaar garowga wax ka qabadka cudurka safmarka. Waxay taasi qeexi doontaa sidaynu ula noolaanayno fayraska muddada dheer. Waxaa noo yaalla inaan barnaamijkaa soo bandhigno ilaa xilliga guga. 2 sano oo tallaabooyin iyo yarayn kulan bulsho ah ayaa saameyn ku yeeshay nolosheenna. Gaar ahaan da'yarta, waxaanu aragnaa inay korortay ku qulqulista baahida caafimaad ee maskaxeed.
dadka dhibtu haysana way ka badan yihiin intii hore. Xukuumaddu waa inay isu taagto arrintaas, waana sidaanu yeelayno waxaanu u meelaynay 2 milyan oo karoon si loo xoojiyo caawimaadda caafimaadka dhimirka ee carruurta iyo da'yarta iyo ardayda. Waxaanu xoojinaynaa isbitaalada iyo adeegyada daryeelka caafimaadka ee degmooyinka. Waxaanu sii wadaynaa barnaamijyada booqashooyinka iyo firfircoonida dadka nugul ee gaboobay ee ay wadaan hay-adaha tabarucu. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka yaqaan dad ay dhici karto inay xaaladdu ku adkayd inaad la xiriirtid oo tustid inaad halkaas joogtid. Weli waxaa jira dad ka walaacsan inay jirada qaadaan. Waa inaynu taana dhammaanteen xasuusanno. Waa inaynu iscaawinno xataa annagoo ka baxayna cudurka safmarka ah. Mudanayaasha qaaliga ah, inagama dhammaan cudurka safmarka ahi, laakiin waxaynu ku soconnaa waddadaynu kaga bixi lahayn. Waa waqtigaynu dib usu habayn lahayn. Hadda nolol maalmeedkeenna qaaliga ah ayaynu dib usoo ceshanaynaa. Mahadsanid, maanta farxad gaar ah ayay leedahay inaan idin arko. Markii war saxaafadeedka la qabtay bishii December, waxaa la rajaynayay in xayiraaduhu muddo gaaban socdaan, waana wax wanaagsan inay soo gaabteen. Laakiin dhib ayaa ka soo gaadhay dad badan iyo shirkado badan oo xubno dowladda ka mid ah oo aan ku jiro ayaa la kulmay qaar badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan, markaan booqday ganacsatada dalxiiska ee Tirisir, waxaan arkay dad raaxmay oo curaar ka dhigay guryahoodii si ay shirkadoodu u xidhmin. Marka cawaaqib adag ayaa soo gaadhay dadka iyo shirkadaha qaarkood, laakiin marka la eego tirooyinka guud ee dhaqaalaha Norway, waxaa dhaqaaluhu kordhay in ka badan intii la filayay, waana ifafaale wacan. Marka la eego odoroska mustaqbalka, waxaa la xisaabiyey in intaan guga laga bixin uu dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Norway gaadhi doono heerkii la filayay ee lagu talagalay markii miisaaniyadda qaranka la soo bandhigay bishii November. Waa ifafaale wacan in dhaqaaluhu xaaladii timi uga gudbay qaab aad uga duwan sidii laga baqayay. Shaqala'aantu hoos bay u dhacday, shaqaalaysiintu kor bay u kacday. Tusaale ahaan, bishii January, 70,000 oo shaqo oo badan ayaa laga diiwaangeliyey NAV. Waxay ifafaale u tahay in dad badan aaminsan yihiin in dhaqaaluhu wacnaan doono. Sida ra'iisul wasaaraha iyo wasiir caafimaadku sheegeen, waa la joojinayaa ku dhowaad dhammaan xayiraadihii xadidayay ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dadkiina yaqaana qof meherad leh ama maqaaxi leh waad ogtihiin in iyagu aanay rabin inay ku noolaadaan dhaqaale kabla siiyo. Waxay rabaan inay dhaqaalaha uu ka soo galo dad ay la kulmaan, ay u adeegeen, iyo oo in ay meheradda si caadi ah u wataan. Hadda dad intii hore ka badan ayaa meheradda u wadi kara si caadi ah. Waxaan rabaa inaan sheego waxqabadyada dowladda iyo stuurtinguhu lacagaha u qoondeeyeen. Waxaanu qoondeynay 3.6 bilyan waa inta loo qoondeeyey sanadkan 2022 si loo wajaho waxqabadyada kala duwan, weliba badankooda ay hoos imanayaan wasiirka caafimaadka. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka sheego qaybaha loogu talagalay dadka iyo shirkadaha. Barnaamijka mushaarkabku ugu shaqeeyey dad badan oo ay ahayd in shaqada laga fadhiisiyo ama shaqada laga fadhiisin karayay ayaa shaqadii joogay, faa'iido ayay u ahayd shirkadaha iyo qofka shaqadiisii sii watayba. Barnaamijka mushaarkabka iyo dhaqaale kabku waxay sida la go'aamiyey istaagi doonaan bisha February. Lacagta shaqo la'aanta ee loo kordhiyay dadka shaqada laga fadhiisiyay ama shaqo la'aanta ah, xeerarka cusub ee iyaga loogu talagalay iyo xeerarka ganacsatada iyo shaqaalaha madax bannaan waxay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha Maaris. Waa waqti ka yara dheer inta shirkadaha, waa ilaa dhammaadka bisha Maaris ayay socon doonaan todu. Barnaamijyada kala duwan ee bahda dhaqanka, ciyaaraha, ururada samfalka oo khasaare weyni ka soo gaadhay koronaha waxay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha June si loo caawiyo middo kala wareeg ah. Waa sida istuurtinguhu ansixiyey kadib markay dowladdu soo jeedisay arrintaas. Waxqabadyada guud ee gaadiidka dadweynuhu waxay socon doonaan ilaa iyo 1 August, kuwa gaadiidka duulusan waxay socon doonaan ilaa iyo 1 July. Waxqabadyada kalena waan sheegi karayay, laakiin waxqabadyada la ansixiyey oo dhani waxay raaci doonaan qorshaha loo dejiyey. Waa ifafaale wacan in hadda si kalsooni ku jirta loo joojin karo barnaamijyada kala duwan, waayo dhaqaaluhu meel wacan ayuu hadda marayaa. Laakiin muhiim ayay ahayd in la caawiyo shirkadaha dhibta ugu badanii ka soo gaadhay xaaladii u dambeysay. Markaynu hadda ku laaban doono nolol caadi ah oo la kulmi doono dadka, waa waxadiga ku wacan aniga ii wacan oo u wacan shirkadaha. Marka waxqabadyada kala duwan ayaa isugeyntoodu keentay in dhaqaalaha Norway uu xaaladii u dambeysay uga gudbo si ka wacan sidii laga baqayay. Haddaba waxaan ku wareejinayaa Camilla Stoltenberg. Mahadsanid oo fiid wanaagsan.
todoba December sanadkii hore waxaa macadka caafimaadka dadweynuhu qiimeeyay khatarta noocii fayraska corona ee markaa la helay ee Omicron. Markaas waxaanu jiritaanka noocan ogeyn ilaa 2 toddobaad walaaciyaanana galay. Waxa uu u eekaa inuu si weyn uga faafis badan yahay nooca Delta, kaasoo ugu badnaa ilaa xagaagii 2021, waxaanuna ka shakinay intay la'eg tahay dhibta jirada dadka uu ku dhaco. Sidaa awgeed ayaanu ugu dignay wasiirka caafimaadka, xukuumadda iyo agaasinka caafimaadka annagoo ku talabixinay tallaabooyin adag si laysugu dayo in la hakiyo cudurka safmarka intaanu ka ururinayno aqoon ku saabsan Omicron iyo intay dad badan oo gaboobay ka qaadanayaan cirbadda saddexaad, qaar kalena cirbadda koowaad. Kadib waxaanu helnay aqoon badan oo cusub oo nooca Omicron ah, weliba waxaan dib u qiimeynay khatarta 4 jeer oo kale oo ay ugu dambeysay 7 kahor. Waxaan hadda aragnaa inay si caad u siyaadeyso tirada isbitaal dhigista sababta ugu weyni tahay COVID-19 ee 7 saddexaad iyo 4 ee sanadkan. Kadib korood u dhow 300% oo ahaa 7 iyo 3 isbitaal dhigistu kor bay u socotaa, sidaasna way ku socon doontaa ilaa dhowr 7. Ma muuqato inay korodhay tirada dhigista qaybta daryeelka degdega 7 hore. Waa arrin wacan. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ku socoto, taasoo ah sida ka dhacday dalal kale, weli way yartahay geerdu. Hadda waxaanu ognahay in Omicron uu aad u faafi karo, waxaanse sidoo kale ognahay in tallaalku uu wax yar uun ka tari karo joojinta in dadku qaadi karaan jirada, dad kalena sii qaadsiiyaan inkastoo ay waxna tartay irbadda joojintu. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay in tallaalku weli uu difaac u yahay in si weyn loogu jirado xataa Omicron. Waxaanuna ognahay in noocan khatartiisu ka yartahay kuwa kale, waayo sambabada kuma xoog badna. Dad badan, gaar ahaan kuwa aan tallaalayn, ayaa si weyn ugu jiran kara markii cudurka safmarka sii weynaado. Waxay u badan tahay inay ka dhiman yihiin usbuucyo ama dhowr bilood inuu yimaado hir weyn cudurka safmarka. Taasoo jirta ayaanu ku talinaynaa in hoos loo dhigo tallaabooyinka xakamaynta aynu ku wadnay cudurka safmarka 2 sano. Sidaa waxaan u yeelaynaa in sababihii iyo fursadihii lagu hakin lahaa cudurka safmarka ahi ay hadda liitaan. Wax yar baa laga faa'iidayaa in hoos loo hayo, wax yar buuna sidaan ahaan lahaa xataa haddaynu innagu rabi lahayn. In hadda dib loo dhigo cudurka safmarka si weyn waxay u baahnaan lahayd in weli la sii wado tallaabooyinka adag ee aynu garanayno oo ah kuwaynu ku soconnay ilaa Maarso 2020. Caqabaddu waa in tallaabooyinku ay dhibtoodu ka badnaan karto cudurka safmarka ah. Talladayada aanu xukuumadda ku siinay in tallaabooyinka la fudeeyo waxay ku salaysan tahay aqoonsi ah in aanay jirin waddo dhab ah oo la isticmaali karo, looga fakan karo in qaybo ballaaran oo dadweynaha ay qaadaan jirada. Haddaba ha dhacdo taasi, mar ay dadweynaha khatarta ugu jiri karaa jirro weyni ay difaac asaasi ah ka heleen tallaalka. Taasi ma ahayn talo si sahla lagu bixiyo, waxay u badan tahay in waqti adagi uu soo socdo. Shaqada xakamaynta kala qaadistu waxay iska bedelaysaa in cudurka safmarka ah hoos lagu hayo iyadoo noqonaysa in la fudeeyo wixii ka dhashay jirada. Mahadsan idin. Fiid wanaagsan dhammaantiin. Markay isbedello weyni ka jiraan sidaan wax uga qabanayno cudurka safmarka ah, waa inaynu bedelno sidaan u wadno isbaarista. Hadda badanaa wax walba waa la furayaa iyadoo kala qaadistuna sarreyso. Waa muhiim in isbaarista laga dhigo mid waxtarta, culayska ugu yarna ku haysa degmooyinka. Waxa ugu muhiimsani waa inaad isbaartid markaad leedahay calaamado jirro. Waxaanu u dirnay talooyin taas ku saabsan degmooyinka. Iyadoo lagu salaynayo qiimeyno khatarada cusub, ayaan annaga iyo macadka caafimaadka dadweynuhu si joogta u qiimeyn doonaa baahida isbaarisyada. Waxay u badan tahay in isbedello cusubi ku imaan doonaan qaababka isbaarisyada oo waqti dhow yarayn doona baahida isbaarisyada. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka isbaaraya inay natiijada ku diiwaangeliyaan bogga internetka degmadooda. Waxaan sii xoojinayaa inuusan qofku u baahnayn inuu dalbado isbaarista PCR haddii uu ku tallaalan yahay 3 cirbadood amase uu jiriday cirbadii 2aad kadib.
tirada kala qaadista oo aad u sarreysa hadda darteed waxtarka xakamaynta kala qaadista ee isbaarista joogtada ahi way hoosaysaa sida horey loo sheegay. Jimcihii waxaa sidaas awgeed xukuumaddu wax ka bedeshay qaabkii isbaarista, waxaana la iska daayay taladii ahayd isbaarista joogtada. Isbedeladu waxay si gooniya muhiim ugu yihiin iskuullada xadaanooyinka, macahadyada sare ee jaamacadaha, oo ay la talintu ahayd isbaarisyo joogta degmooyinka u cadaadisku kala qaadistu sarreeyo in muddo ah. Laga bilaabo berri waxaa laga qaaday waajibkii karantiinka dadka isla degan amase si lamida isugu dhow. Sida wasiirka caafimaadku ku sheegtay, waxaa weli lagu talinayaa isbaaris maalin walba 5 maalmood kadib u dhowaantii ugu dambeysay qofkii jirada qaaday. Caruurta dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa ka yaryari kuma jiraan la talinta isbaarista markay ayagu yihiin kuwii u dhowaa. Waxaanu hadda si joogta u qiimeyn doonaa faa'iidada ku jirta nidaamka isbaarista iyadoo la tixgelinayo xaaladda aynu hadda ku jirno. Aan sii caddeeyo, waxaa imaan kara isbedelo. Denmark tusaale ahaan, waxaa lagu talinayaa qofkii u dhowaa 1 isbaaris 3 maalmood kadib markii qofkii jirada qaaday caddaatay in laga helay COVID-19. Annagoo ka xun, waxaa jirtay in isbaarisyada shaqsiga ah naga soo daaheen 3 usbuuc ee ugu horreysay 2022, sidaa awgeed umaanaan dirin intii isbaarisyo ee aanu doonaynay inaan u dirno degmooyinka. Taasi waxay keentay in dalabaadku degmooyinku uu ka badnaa inta la siiyey, taasna waanu ka xunnahay. Hadda waanu la socon doonaa qaybiyaalka si aan uga hortagno daahis kale. Waxaanu diri doonaa isbaarisyo cusub sida ugu degdega badan. Toddobaadkanna waxaanu dirinaa 7 milyan oo isbaarisyada shaqsiga ah iyo kuwa intaas ka badan usbuuca ku xiga haddii qaybiyaalku raacaan barnaamijka keenista. Waxaanu ku jirnaa heshiis in la keeno 80 milyan oo isbaarisood muddada Janaayo ilaa Maarso 2022, taasoo qiyaastii 20 milyan la siiyey oo loo qaybiyey degmooyinka.